qisada wiilkan yar ee loogisida iyo gooshan libaaxa ayaa ah mid adduunku la yaabay loona waayay wax fasiraad ah. gooshan libaaxa oo iyadu u soo ugaarsi tagtay loogisi group ah oo socday meel ayaa waxay halhaleel uga dul dhacday weel yar oo loogisi ah oo hooyadii ay ka carartay. halkii la rajeynayay in miciyaheeda soofaysan ay cunaha ku kala jarto ayaa ay kala lehjeclootay arrinkaa oo waxa ay samaysay wax lala yaabo loona waayay haba yaraatee wax fasiraad ah sababta ugu wacan. waxay cunugii yaraa ee loogisida ahaa gooshii ka dhigatay sidii ilmo yar oo kale, iyadoo soo dhaweysatay boggana gashatay sida ilmaheegoo kalena u dhardhalqanaysa. waa xayawaan, weliba libaax, xilligii ugu baahida badnaa u soo ugaarsi tagay wuxuu cuno, balse cunadii cuni lahaa tii ugu jeclaa uu helay, haddana kala lehjeclooday inuu dilo. hooyada loogista ee ilmahan dhashay ayaa jeedaalinaysay inay fursad dib u hesho ilmaheega, iyadoo meeshaana ka fogeyn dushana ka eegaysay oo waayo uma soo dhowaan karto libaaxu, way ka cabsanaysaa. gooshii ayaa ka dhaqaaqday ilmihii yaraa oo hooyadii loogisida nasiib wanaag way heshay cunugeygii yaraa.